inaanu nin walba gurigiisa ugu tagno, cidda ay la degan yihiin la joogaan u tagno, ka wada hadallo waxay meesha ku joogaan, ninkii ilaahay aduu ku roon yahay wanaag ku joogana aanu tolku la joogo ugu soo mahad celinno, waxay ku qabaana la soo ogaano ninka wax tirsanayana tolka aanu ka soo wada hadallo, ama aynu isku duulo ama aynu kala rarana ilaahay aduu ku roon yahay sida aanu guri walba ninka dulbahante ee tegay wuxuu ku joogo inaanu ku soo ogaano mar haddaanu hawshii kale. Alxamdulillah waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacduhu salawaatullahi wasalaamu calayh. Allah caza wajalla, yaynu mahadinaynaa kulankan iyo isu imaadkan iyo walaalaheennan ina soo booqday ee guriga inagu xiga ee deegaankeenna inaga soo booqday, xamdan kathiiran dayiban mubaarakan. Cali Yaxye, Cali Yaxye Cabdallah Barwaah, soo dhowaada gurigiinna ku soo dhowaada, tolkiin ku soo dhowaada, deegaankiinna iyo dadkiinni ku soo dhowaada, tol idin jecel oo sidaa idinku shir qabanaya ku soo dhowaada. Sidaasaadna intii aad ka timaadeen aad nooga wargeynaysaan, inkastoo haddeer la arkeeba durba inay daawanayaan waxaynu ku hadlayno. Adduunka Ilaahay waa fududay, tolweynahaad la deganaydeenna waad nagu salaamaysaan. Marka hore hub idinku dari mayno duulaan ma tihidin, guryinni baad ku noqonaysaan, si allaba waa loo qaamoobaaye. Idinkii iyo tolkii aynu wada ahayn ee wada dhalannay ee aad ka soo kicitinteen deegaankooda iyo dalkaad wada deganaydeen, duulaan kuma nihin, kamana qaadayno. Ilaahay aduu kuu roon yahay, tollimaad ku wada deganaydeen, wanaag baad ku wada deganaydeen. Haddaanu idinku soo biirana tollimada iyo wanaagga iyana waa u furan yihiin inay idin soo raacaano dalkan iyo deegaankan. Sidii Garaad Cabdirasaaq Abtigay sheegay, harti dalka ma kala leh, halkaana waa la wada degi karaa, halkanna waa la wada degi karaa. Ninkii jecel inuu dahab qoto waa idiin imaan karaa, ninkii raba inuu kalluumaysto, ninka warsangeliya raba inuu geel dhaqdana halkan waa imaan karaa, iyo geela waa ku dhaqan karaa. Marka insha allahu tacaala sidaasaynu isugu dhex jiri doonaa, u wada deganaan doonaa, dal iyo deegaan ma kala lihin. Insha allahu tacaala muhiimku waa inta guddoomisadu ay sheegtayo wiilasha iyo gabdhaha in laysdhaafsado un insha allahu tacaala. Marka gabdha qurux badan guddoomisa inaga xul oo xagga aynu geyno, iyana insha allahu tacaala sidoo kale gabdho qurux badan ha inoo soo diraan. Isimada rag baaba haddeer waxaan u maleynaya diyaar ah. Ya gabdha innaga kuweyna meelaysanayna insha allah. Ya ninka diyaar haddeerba insha allahu tabaarakta wa tacaala. Aanu nahay golaha sare ee dhaqanka, hawl badan baa noo taalla. Boqolkaa sano dhulbahanta firdhayay ragga boqol sanaba ka badan reer walla ay u shisheeyaan mandheere nimanka degan hayaag ay koonaha u xigaan. Ilaahay aduu ku roon yahay, ilaahay naan yuu kilma Cumar Cabdiyaa degan oo baha khayra, kuwaniba waa halkaniba degan yihiin oo geelaba isu aroori kare. Raggaa waxaa loo baahan yahay nin walba inaanu gurigiisa ilaa iyo daal jira iyo halkaa ragga jooga, inaanu nin walba gurigiisa ugu tagno, cidda ay la degan yihiin la joogaan u tagno, ka wada hadallo waxay meesha ku joogaan, ninkii ilaahay aduu ku roon yahay wanaag ku joogana aanu tolku la joogo ugu soo mahad celinno, waxay ku qabaana la soo ogaano ninka wax tirsanayana tolka aanu ka soo wada hadallo, ama aynu isku duulo ama aynu kala rarana ilaahay aduu ku roon yahay sida aanu guri walba ninka dulbahante ee tegay wuxuu ku joogo inaanu ku soo ogaano mar haddaanu hawshii kale, iyo ilaahay aduu ku reeyo waddanka maamulkiisii iyo xaajadiisii aanu rag u igmannay, raggii maqnaa sidaanu u raadin lahayn.
annaga insha Allah ta'ala no taala ilaahayna waxaanu ka baryeynaa mid kasto kamida meeshu jooga Allah ku asturo Allah ku ilaasho Allah ku dhaqaaleeyo inagana goobnimada la ino ugu soo noqonayo ilaahay ina siiyay Allah inoo siyaadiyo nusqaan iyo wixii aynu ka soo gudubnay ilaahay dib inoo ugu macisho wanaag iyo khayr Allah ina siiyo reeraha reeruhu waa kala duwan inoo qaar markay sayrmaan magacooda ma ilaa waan reerana way ku dhaxmilmaan reerihi ku dhaxmilmay Allah inooga soo cusho Allah inooga soo cusho Ilaahay saasaynu ka baryeyna Allahumma salli ala sayidina Muhammad salawaatullahi wa salaamu alayhi subhanahu wa ta'ala tolka waxaan leenahay soo dhawaada deegaankiini ku soo dhawaada awalna meel fog meedan jirin haddii sanad joogteen oo maxamuud harti wada deganeen tolkiin baad wada deganeen dadkiina waa sidii hadda wasiirku sheegayo waa la isku furay iyo xildhibaanku ay ka hadlayeen hayb ma kala lihin sanaagna waa wada leenahay nugaalna waa wada leenahay barina waa wada leenahay mudug waa wada leenahay sool iyo cayna waa wada leenahay ninkii lagu arko wax ka bedelan oo wax kala qaybiya oo wax kala sheegsheega harti waa inuu ogaadaa inuu dambi ku jiro arintaa waxaanu leenahay sida loo daayo saasay ku wacantahay waliba inta markaynu midayno Soomaalina waa inaynu midaynaa oo Soomaali waxaan la yeelataa oo loo Soomaali abaal baynu ku leedahay oo markii madaxbiil la inagu garaacay nin aan loogu heeliyay hadal iyo nin gacan inooga heeliyay iyo mid qalbiga inooga heeliyayba Soomaali waa ku badantay waliba Soomaalida ay noo heelisay waqooyiga dadka deegaana waa ku jiraan miyaan midir magacaaba dad badan baa ku jira oo qoy galbeed dega oo tog dheer dega oo meelo kale dega gobtana waxaa lagu yaqaan cida abaal u gashay inay taqaano marka ninkii cadawna way in cadaw loo qoonsada ninkii abaal ku gashadana waliba maanta oo kale haba yaraade waa in saa looga waraya dadkeena aan isu daasano dalku waa inuu filan yahay marka waxaan leenahay yaasan ila talax tagine walaalayaal soo dhawaada beesha yahya abdalle cali yahya dadkiina aad u timaadeen garabkiina la taagan yahay insha Allah taala xukuumadiina waa idin maqlaysaa taasaa muhiimka haddii dadku siyaasadu jecel yahay wixii kale xoolahan idinka badaha haysto waxaan maleenayaa day bal idinka naga xoolo badan hadaad rabtaan in la idin ku darana waa la idin ku dari doonaa insha Allah taala soo dhaweyntiina yimaadkiina aad iyo aad baanu raali uga nahay boqolkiiba boqol ween dardaaranka aan mar labaad ku noqonayaana waxa weeye waa inaynu ilaalinaa midnimada magaalada la yahay boor ama xarunta ay u dirsan jiray oo la yiri deegaanada oo dhan way tageen waxay ka shaqeeyeen baa la yiri boor ama hala wada yeesho ninki doona hadago nin walba ku nabad galo inagu maanta chance baynu haysanaa inuu taajiro ama qabiilkii raba inuu taajiro ama dad baa laga taajiraaye waxa weeye meeshan waa inay noqotaa caasimadda midnimada ee Soomaaliya hadal la kulmi maysa shaqo iyo tacab bay u baahan tahay dadka hantida leh waa inay hanti maal gashadaan dadka safarka waa inay ku nabad galaan boniga waa in laga saaraa dawladdu waa inay ka shaqeysaa qofku marka uu yimaado qof taajir yimaado malaayiin doolar wato waa inuu san qaloonin waa inaan baad la weydiinin waa in dalka la wada yeeshaa sidaasi hadday dhacdo dadka ku badan wada tijaar bay noqonayaan hadii dadka la horeeyana gaaja loo baqteeyaa gaajadu baqteeyaan idinku labada kala doorta aad iyo aad baa u mahadsantihiin walaalayaal waxaan leenahay qalbigeygu Allah idin barakeeyo Allah idin tarmiyo Ilaahay subxaanahu wa ta'aala qolada aad hadda ku soo biirteen aad u soo kordhinaysaan xuduudda iyo si gaara iyo madad xilalnimo waa kuwan hadda dalbanayay Yahya Cabdallana waxaan leenahay hadii de hore aad u oran jirteen war waa lanaga badan yahay de hadaad badateen dadku waa wada badan yahay badnaanta hal aamiro heeraan badnayn hadda malihiin cid hadda isu laandheereysan ma inuu baanto Ilaahay arday waa ka koriyay oo runtii ma yaqaano marka waxaan leenahay waa wada badannahay xilalkuna hadda kuwa inuu madax bannaan baa jiraa oo hadda wax dib loo qaybinaya ma jiraane laakiin sidee ninkii rababa waa lagu qorayaa maxaaba qayb keenayba waxa weeye intaa doonaysaan xil la doonaysaan tiradooda uu soo sheega wasiirka taayid qoraya iyo waa la wada qorayaa marka waxa leeyahay arintaa intaynu ka gudubno waxyaala aad waxa kamida ee hadda beelaha aynu ka shaqeyno agaasimo la nooma magacaabin
قلت وقال روما عابد عرين تاسي عرين تاينا بربورينيسا آخر كوات كينا تشوق دون تويي aniga iyo ciddeega tala qaadata agaasimo uma baahnin wasiir uma baahnin xilibaan uma baahnin waxaanu doonaynaa ninka gudoomiyaha gudoomiyaha baarlamaanka ku jira ma dhibaan in madaxweyne laga dhigo maalinta soo socota heerka inoogu yarna aynu raysal wasaare ka dhiganno haddii laga shaqeeyo odayaasha waliba arrintaa dadka wada waa ogaada waa aqoonyahanka dadka arrintaa ka shaqeeya ee beelaha shiriya ee yidhaahda xubin ee agaasimo guud baynaan helin agaasimo waaxeed baynu helin wasiir maynaan helin dadka ka shaqeeya waa aqoonyahanka wey loomana baahna runtii looma baahna waxa weyn waxaynu u baahannahay qofkii xil inoo qabta inaynu la talinno aad ma madax ka dhigato anigu intaa waa ku dheeraaday laakiin ujeeddada aan leeyahay waxa weeye nin kasta oo ka shaqaynaya reerka iyagu wasiir ma helinow agaasimo ma helinow burbur baad wadaa ama aqoonyaha noqo ama isim noqo ama caaqil noqo waxaad doonto noqo nin kasta oo ku qanaca ciddii markaa talinaysa na waxaad wadaa midnimaad wadaa haddaad iga yeelisaana naseexadayda waxa weeye intaynu istirino shanta sane ee soo socday lamaynaga hadda ka baxayne haddaad taladayda qaadanaysaan reerka inoogu yar raadino talada aanu dhiibanno cidana tababarteen u baahannahay asalaamu calaykum isimada sharaf badan ee halkan fadhiya golaha xukuumadda wasiiradii hore oo wasiirka amnigu ka mid yahay iyo wasiirka doctor yuusuf sancad iyo xildhibaanada puntland iyo ssc khaatumo uqaasha saraakiisha haweenkeena sharafta badan iyo saxaafadda iyo guud ahaan beesha marka aan kor ka xisaabiyo yaxya cabdalle waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaanka bacdi ilaahay baa muhadiska leh alxamdulilaahi rabbilcaalamiin xaflad qiimo badan oo sharaf badan oo waxa weeye ehel isugu yimi baynu maanta waxa weeye inagu ayaamahanba ku jirnay shaqooyin iyo soo dhoweynta beesha cali cabdalle inaynu maanta halkan ku sagootinno iyagoo ku noqon doona guryahoodii oo wax ilaahay loogu xamdi noqo marka hore waxaan u mahad celinayaa labada caaqil ee beesha hogaaminaya iyo cuqaashii ka hadashay iyo garaadadii intaa haddii aan ka gudbo waxaan u malaynayaa beesha yaxye dee dadku waa yaqaanaa waa beel boqortooyo soo ahaan jirtay dadka u soo talin jirtay boqortooyaduna markay muddo soo taliso dagaallo fara badan iyo howlo badan bay gashaa xilliguna way isbeddelaa yaxye cabdalle waa saddex reer weyn sidaad u taqaaninba waa ururshige iyo reer warsame iyo reerka la yidhaahdo cali cabdalle yaxye weyn marka horta magaca ssc reerka keliya ka kooban waa reerka waxa weeye garaasalabaan buraalo ka soo jeedo wey magacii ssc horta idinkaa qaatay hawdna waa degtaan oo waa gobolka cayn oo marka waxa weeye lasii kala baxo reeraha dega waa garanayna fiiqfurqoa iyo raggaasaa dega yaxye cabdalle qaybta kalena waxay tegtaa lugaalo waxa weeye waa gacal muuse cali cabdallena sanaag buu hadeer degaa markaas ssc diba adigaa ku dhax marka astaanta ssc laga bilaabo haddeer garaasalabaan buraalo inu soo qaadanayna yaxye cabdalle intaa haddii aan ka gudbo wafdigii bariga dhowata gobolka sanaa tegey ee garaadkiiy ka mid ahaayeen iyo ugaaska iyo garaad cabdisalaan runtii wax fiican bay soo qabteen markay tolka waxa weeye ay kormeer ku sameeyeen oo isoo hambalyeeyeen haddana waxa weeye waxay inoo soo arkeen reer xilligii daraawiish inkastoo garaadku yidhi ee berigii yaxye cabdalle uu weerarka qaaday ayaa waxa weeye jabkii naga soo gaadhay halkaa ay ku hadheen firirkii ka soo hadhay waxa weeye dee anagu haddaan shishoolanahay berigaa maanaan noolayn haddaanu noolaan lahayn yaxya halkaa kuma jabeen laakiin intii shirshoola dhashay waxaanu nahay cidda boo jabtay ma ay jirin taasna waxa weeye maantaynu minaheedii haynaayo reerku waa ballaadhan yahay xilligii daraawiishtana aad baa loo kala tegey
markii ingiriisku ina jabiyey inay ingiriis bayna jabiyey qabiil inama jabin diyaaradaan inagu weeraray adduunka o dhan bay suugkeen tegey taariikhdaynu ku jirnaa waynu kala firidhnay rag waxaa weeye kiiniyay galeen rag gobollada dhexay galeen rag waxaa weeye wataa hadda waxaa weeye firirkoodii ay nala joogaan rag waqooyigay galeen marka waxaa weeye reerku wuu kala maqnaa haddii aanu aabbayaashii iyo awoowayaashii raggii ka soo gaadhay su-aalaha la isweydiiyey oo hadda waxaa weeye annagu hadda waxaa weeye da'dii kontonaad baanu isaga jirnaa ama afartanaade aanu weydiinay raggii naga waaweynaa war dhulbahaante maxaa ku dhacay waxay nagu yidhaahdeen boqolkii sanaba marbaa dhulbahaante marna kor u soo kaca oo awooddiisi iyo magaciisi iyo kabaasitigiisu kor u kaca marna uu hoos u dhaca marka boqolkii daraawisheeda aynu waxa weeye ingiriisku ina jabiyey waynu yaro naaqusnay oo khilaafaad badan iyo dareer jabay waad garanaysaayo marka boqolka dambe buu raggiina soo gaadhaya ayaa waxa weeye talada hayn dooneen markaasaa dhulbahante iyo ssc awooddoodi soo baxaysa haddii ogaadoo boqolkii sanana laba sano ay dhaaftay waa labadii sanna hadda waxa weye hawsha lagu jiray marka dad fara badan baa soo noqonaya oo waxa weeye deegaankoodii ka tegey awooddeennina waynu aragnaa boqolkii sane waxa weeye dadkaynu hogaamin lahayn baa la joogaa intaa garaadku sheegay garaac cabdisaaqna dadka waa in la soo dhoweeyaa oo wuxuuba dadka aan iyagu waxa weeye ssc ahayn deegaanka ay yimaadaan waxa weeye beelaha haddeer soo noqonayaana awalba waa loogaa maaha beelo hadda la qaramaynayo waa beelo awalba loogaa laakiin khilaafka jira iyo dhibaatada ayna haysatay beynareerku intuu degayo aynu yaro sugno haddii reerka hadda aduna dejinay oonu hogaan u haynana waxaan u malaynayaa meelo badan baa laga soo noqonayaa waan layska warhayaa aad iyo aad baan idiin salaamayaa waxa weeye waadna mahadsan tihiin cali yaxye waxaan leeyahay ilaahay haydi barakeey dad iyo dunyaba ilaahay idin barakeey deegaankaa degantiin ilaahay idinku barakeey ilaahay idinkii waxaanu ka baryaynaa in reer ballaadhan baa tihiine reerkii harti hogaamin lahaa ilaahay idinka dhigo intaasaan kaga baxayaa aad iyo aad baad u mahadsan tihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu